بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل معان داوديال هلكني و تي في سومالي كابل حرنتي سدخه مغالا مقدشه داوديال وحات كسو دواتان وركي عالم كا وحا ايدين ورميانيغو عبد الفتاح مع النوره قودوبدا وراركينا اوغو واوينا وحا كميدا شركه ميدوغا افريكا اي لوغه هادلي اريمها قحوتيغ اي بركعياشا يا مانتا لوغو سو غبغبيي مغالا اديس ابابا عاصمدا ايتوبيا madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa kulamo gooni gooniya magaalada addis ababa kula qaatay madaxda wadamada ethiopia iyo koonfur afrika qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay golaha wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweyne saciid dani qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ku sugan magaalada baar dheere ee gobolka gedo ayaa codsaday in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo taliyihii guutada 49aad ee ciidanka xoogga dalka mid ka mid ah siyaasiinta Soomaaliland ayaa ugu baaqay komishinka doorashooyinka Soomaaliland inay iska xadilaan xilalkooda daawadayaal intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa iminkana u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan balse markii hore